Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In magaiwa Mahamud Hussein Adan, Mahamud Mjabaake, the mantiwan of the Salamaya inta igaranaysa, yintan igaranaynba. In haddii aan wax yar xiriirkeena isku soo dhaweeyo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeisa, siiba xaafadda Quraacdheer. Waxaan dugsigaygii hoose ku qaatay dugsiga hoose ee Quraacdheer ee magaalada Hargeisa. Kadib waxaan galay dugsigii dhexe ee Axmed Gurey, halkaasoo aan haaf ka mid ah dugsigaygii dhowe waxbarashadiisii ku qaatay, haafkii kalena aan ku qaatay magaalada Laascaanood, iskuul boordhana oo ku yaala. Waxbarashadaydii dugsiga sare waxaan ku soo noqday Hargeisa, waxaanan galay dugsigii farsamada gacanta ee Hargeisa. Markii aan dugsigaa dhammeeyey, waxaanu tagnay Xamar, waxaanu galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kulleeddii la odhan jiray kulliyadda farsamada iyo ganacsiga. Saddex sannadood kadib, iyadii baan macalin ka noqday. Sannadkii 1999-kii, bartamihiisii ayaan waxbarasho ugu baxay waddanka Holland. Waxay ahayd waxbarasho aan anigu la yimi, oo markii lay diiday inaan ku baxana aan si qarsoodiya waddanka uga baxay. Holland baan tegay, waxaan ku sameeyey waxbarashadaydii postgraduate-ka ahayd ee master-ka ahayd, oo aan baranayay biyaha iyo sanitation. Sannadkii 1999-kii ayaa waxaan u soo wareegay waddanka Ingiriiska. Ilaa 1999-kiina waddanka Ingiriiska ayaan ku noola. Waxaan shaqaynayay muddo 26 sannadood ah, ayaa waxaan u shaqaynayay xaafad ka mid ah xaafadaha West London oo la yidhaahdo Ely. Waxaan ahaa la taliye xagga waxbarashada ah ardayda 13-24-ka jirta, oo ah la talinta waxbarashada jaamacyada kale ee tababaro ama waxbarashooyinka kale ee lagu heli karo shaqo ilaa iyo heer jaamacadeed. 26 sannadood baan halkaa joogay. Waxbarashadaydii ama aqoontaydii xagga biyaha iyo sanitation-kana muddada maan ka maqnayn, si dadban iyo si toosaba waan ugu dhex jiray. Waxaan ka mid ahaa forums ama ururo international ah oo ay leeyihiin Water and Sanitation Engineering School. Waxaanu falanqayn jirnay problems ka jira meelo badan oo adduunka ka mid ah, webinars baanu ku kulmi jirnay. Marka akhris iyo groups-kaaba marna kamaan maqnayn waxbarashadii xagga biyaha iyo sanitation-ka. Waxaan caawa halkan rabaa inaan idinkula wadaago kilib aan ku soo qaadanayo daraasadan ku sameeyey magaalada Hargeisa dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca deegaanka oo aan bilaabay 2000. Waxaan ka soo qaadanayaa qaybo yaryar oo aan sharax ahaan iyo in yaroo hadal ku darayo. Waxaanan ugu talagalay sharaxaha iyo qaybaha aan daraasadda ka soo qaadanayo runtii dad professionals ah oo waa wax yara technical, inkastoo aan isku dayay intii karaankayga ahayd inaan jilciyo, oo xitaa sharaxihii isku dhex jiray aan kala saarsaaray si at least dadka caadigiina bal wax uga fahmaan. Intaasaan idinla wadaagayaa. Waa 10 sharaxood oo isdaba socda. Insha allahu ugu badnaan mid waliba 5 minutes bay qaadan doontaa. Waxaan isku dayayaa inaan idinla wadaago sharaxda ugu horeysa iyo waxay ku saabsan tahay. Waxa yaraan doona sawirkayga shaashadana waxa soo geli doona wixii sharaxdii aan idinla wadaagi lahaa.
in shahdan ugu horeysa ama daraasadan aan ka soo qaatay qaybaha yaryar waxaan ugu magac daray waa research paper aan leeyahay Hargeisa way fidaysaa markaa balaynu isleegno siday u fidaysay iyo sida ay hadda tahay waa waqtigii lasoo dhaafay iyo waqtigeenaynu hadda ku jirno in shaxda koowaad waxay tilmaamaysaa Hargeisa dhul badan ayay ku fidaysaa sanadba sanadka ka dambeeya marka in shaxahan dhammaantood waxay ku salaysan yihiin afar sannadood oo kala ah 1975-kii 1988-kii iyo 1995-kii iyo waqtigeenaynu hadda joogno ah 2022 in waxaan afarta sannadood u soo qaatay sidood la socotaan 1975-kii waa markii shiinuhu dhammeeyey biyogelinta Hargeisa 1988-kii waa markii SNM-tu ay horeynta gudaha dhaqdhaqaaqa military ka bilowday Somaliland 1995-kii waa markii ugu horeysay ee si mugle Hargeisa oo laga qaxay loogu soo noqday maamul in taaba qaadaana ka hirgalo iyo waqtigeenaynu hadda joogno ah 2022-kii ayaan afarta taariikhood ayaan had iyo jeer kaga hadlaynaa shaxahan aan soo wado marka shaxda koowaad waxay tilmaamaysaa Hargeisa baaxadda ay kolba yeelanaysay laga soo bilaabo 1975-kii waxay ku fadhiday in dhul qiyaas ahaan waana estimate waxaana sameeyey iyo anigoo practically dhex maray magaalada oo ilaa koonaha kale uga baxay afarta jahada 1975-kii Hargeisa waxay ku fadhiday in 49 square kilometers 1988-kii waxay gaadhay 100 square kilometers 1995-kii Hargeisa waxay gaadhay 144 square kilometers waqtigan hadda la joogo oo ah 2021 Hargeisa waxay ku fadhidaa 400 oo square kilometers waxna way dheeraan karaan waxna way ka yaraan karaan waa estimate aan sameeyey waan isku dayey in aan runtii sida dhabta u helo baaxadda Hargeisa leedahay shaxda waxaan ka hoos mariyay xoogaa nowda in Ingiriisigu ku qoran yahay laakiin waxaynu u beddelaynaa af Soomaali si dadka badankiisu wada fahmo Hargeisa afarta jahada way u fidaysaa waa daraasadeeda sidaan ku qiimeeyey ama ku sheegay in waxaanay ugu yartahay fididda dhinaca bariga waayo waxaad moodaa in topografigu ama landscape-ku dhanka buuraha naasa hablood iyo dooxii oo xaggan u soo qaloocanaya uu u yareeyey inay Hargeisa dhinaca u fido Hargeisa si mugle bay u fidaysaa urbanisation xoog laba ka socda way magaaloobaysaa laakiin waxaynu la qabnaa caasimadaha kale ee wadamada Afrika in marka magaalo sidaa u magaalowdo waxa la yidhaahdaa ee aanay la socomin kaabayaashii noloshu oo isugu jira adeegyadii bulshada oo dhan waxyaabo badan oo aynu hadda ka arki doonaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamaa urbanisation without infrastructure oo micnaheedu yahay services-kii loo baahnaa ee dadka Hargeisa degaa u baahnaayeen ee magaalo baaxadda leh u baahnayd iyo fidideedu islama socdaa in waxaynu ognahay magaaladu markay saa u fidayso town planning-ku waa lagama maarmaan ama qorshaha magaalada lagu balaangaraynayo had iyo jeer qorshahaas wuxuu isugu jiraa sida marka habka aqoonta loo raaco art and science waxaana ka mid ah in naqshadayntii waxaa ka mid ah design-kii guud waxaa ka mid ah engineering-kii waxaa ka mid ah sociology-gii
وحكمل landscape كي أما تب لا كلاس رينتي دول كي يصدقل كويالو وحكلو كمل housing كي وحكمل traffic كي وحكمل transportation كي وذاركتان إن وحيابها صدام وحكمل وأنا وحيابها هذه تير town planning ما كلاس مين يو لسوق أتو رول كإيارة إن دم جودهان town planning in waxaan halka hoose ku sheegay su'aal aynu u baahanahay inaan isweydiino oo aan leeyahay waa su'aal muhiim ah in nafteena waajib ma ku tahay inaan isweydiino sida aynu Hargeisa future-ka qaabkeeda iyo muggeeda u rabno in loo baahan yahay mid aynu inagu maanta ka talino su'aashaas waa mid dhammaanteen inoo taal waana mid muhiim ah waana mid aan idinkaga tegayo jawaabteeda waxaan u gudbayaa shaxda labaad oo aan iyadana waa shaxan aad u jecelahay in waxaan ku soo qaatay Hargeisa dhulka bannaan ee ay lahaan jirtay 40 sanadood ee aan soo sheegay iyo biyaha marka roobku ka do'o sida roobkaas uu saameyn jiray in waa 75-kii Hargeisa iyo rasugaan kor u qaade Hargeisa 1975-kii dhulka open space-ka ee aan la deganayn ee bannaan wuxuu ahaa 40% in biyaha roobku keenaana wuxuu ahaa 20% 1988-kii dhulka obinkii Hargeisa wuxuu ahaa 35% in biyaha roobkuna ee soo rogmaday roobku keenaana 45% buu ahaa halka waxaa idinka muuqata marka dhulka bannaani sii yaraadaba biyaha roobku way sii kordhayaan oo micnaheedu yahay dhulkii bannaanaa dhismaa yimi ama cagbaa martay oo geedkii yaraayo hoose ku yaalay ee biyaha iyo roobka qaban jiray wuu go'ay sidaasaa ay 1995-kii waad aragtaan in dhulka bannaani wuxuu ahaa 32% wuxuu noqday roobka biyaha ku yimaadaana 50% ilaa aynu soo gaarno 2021-kii oo runtii aad aragto dhulka bannaani inuu aad u yaraaday waa 10% in biyaha roobka ka soo rogmadaana ay noqdeen 80% in halkan haddaynu hoos u degno oo aynu shaxda hoosteeda qoraalka ku qoran u gudubno waxaad og tihiin had iyo jeer dhulka bannaani meelaha magaalooyinka wuxuu yareeyaa in daadka roobku keeno iyo daadkaba run ahaantii dhulka bannaani iyo dooga ama geedaha gaagaaban ee ka baxa waxay yareeyaan nabaad guurka in ciiddii wax ka bixi jirtay meesha daadku ka qaado oo ay meel nabaad guura noqoto sidoo kale in meelaha banbannaan ee magaalooyinka ka mid ah waxaa loo isticmaalaa waxyaaba fara badan oo ay ka mid yihiin meelo waxyaabaha dhacdooyin ama ay wax ka dhacaan la isugu yimaado sida iskuulladu waxay leeyihiin meelo bannaan oo ay caruurtu ku ciyaaraan waxaa kaloo jira jardiinooyin ama meelo dhir leh oo bannaan oo dadku fadhiisto ku caweeyo ku sheekaysto in waxyaabahaas oo dhan ama sportska lagu ciyaaro waxyaabahaas oo dhan in ayay meelaha bannaani muhiim u yihiin run ahaantiina waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo iskuullada Hargeisa mid sare iyo mid hooseba dhammaantood waxay lahaan jireen garoomo lagu ciyaaro oo sportska ah waxaan mar kale isxusuusinaynaa in ciyaartu ay ka mid tahay waxyaabaha caruurtu xaqa u leeyihiin korriinkoodana in rool ama qeyb muhiiba ka ciyaara marka caruurtu xaq bay u leeyihiin inay helaan meel ay ku ciyaaraan in
Hargeisa berigii hore waxay lahayd biyo shub dabiici ah in Hargeisa dooxa kala badha wuxuu kala qaybiyaa dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed. Dhinaca waqooyi waxaa jiri jiray drainage open ah oo Ingiriisku sameeyey sida aan xusuusto midii waxay agmari jiray beer Hargeisa, ta ku xigtaa waxay agmari jirtay Indian Line-ka gurigii shaqaalaha, ta saddexaad waxay mari jirtay marka dhakhtarka la dhaafo meeshii kiniisadda ku taallay ama maktabaddii masaarida. Ta afraad hadday jirtay, haddaan sax ahay waxaan u malaynayaa intaan rest house-ka la gaarin, in xafiisyadii daaqa qaranka inay halkaa midi ahayd. Dhinaca koonfureed may jirin wax Ingiriisku ka sameeyey oo biyaha roobka qaada, in waqooyi biyaha ka yimi iyo koonfurkuba ka yimiba dooxa ayay kusoo dhici jireen. Dhinaca koonfureed wuxuu lahaa in iliilado dabeeciya oo midi ayaag mari jirtay garoonkii kubadda cagta, midi ayaag mari jirtay dugsigii Maxamuud Axmed Cali. Markii dambena halkaa boholaa bay ka noqon jireen ilaa ay soo gaadhaan dooxa. Markaa Hargeisa waqtigii ay yarayd ee ay magaalada yar ahayd, biyaha roobku meelahaasay mari jireen, dhib weyn muu jiri jirin. Hargeisa way fudbay, magaalo weyn bay noqotay. Dhulkii bannaanaay oo dhan wuu dhisay, horumar weyn baa xaggaa laga sameeyey, laakiin waxba lama dhinaca wadin wax biyaha qaada. Had iyo jeer naycharkuna limits buu leeyahay. Marka uu limitkaa gaadho, adoo kugu soo noqonaya waa waxa maanta Hargeisa ka taagan ee marka roobdo aynu u arkayno meelo biyihii jabsadeen, flooding badan oo dhacay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha u baahan in maanta laga taliyo. Run ahaantii waxaad ogtihiin in biyuhu boqolkiiba boqol ay yihiin waxa nolosheenna ay ka mid yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu biyaha roobka manage garayno, haddii kale ee guryahaynu ku jirnay noogu soo gelayaa amaba wayna dilayaa. Waayo waa inaynu aqbalaa in biyuhii nala leeyihiin deegaanka, in biyuhu ay helaan meel ay maraan oo aynu kaga nabadgalo. Daadadka iyo faladinka dhaca cid walba uu saameynayaa Hargeisa degan si toosa iyo si dadbanba. Ka gaadhiga wata ee waddadii ay go'ayso uu saameynaya, inaan ka yare cadiga iibinaya ee halku fadhiisan lahaa ay biyo fadhiisi noqotayna way saameynaysaa. Markaa sidaasaan u jecelahay shaxda. Intaasaynu ku dhaafaynaa, waan yaro badiyey, waxaynu u gudbaynaa shaxdeenna saddexaad oo runtii taya labaad ee aynu soo aragnay ay isku dhow yihiin oo ciwaankeedu yahay Hargeisa inta ruuf leh waa dhismaha ku yaalla iyo inta aan ruuf lahayn. Oo again waxa weeye maxaa dhisan maxaa bannaan. Afartii sannadood bay ku salaysan tahay, waad ila aragtaan. 75-kii waa 50-50 inta ruuf kale iyo inta aan ruuf ka lahayni. 88-kii waa 65-35 wuu sii yaraanayay inta aan ruufka lahayn, inta ruufka lahi way sii badanaysay. 1988-kii wuu yara hakaday dhismihii, oo waayo waa markii ay asanamta soo gashay, waa markii barakoc yimi, dee intii ruufka lahayd baa sii duntay. Waa taa ku tusaysa in 88-kii uu ahaa inta ruuf kalihi ay ahayd 1988-kii waxay ahayd 65, 1995-kiina waxay noqotay 60. Marka waxaa loo soo noqday dhul guryo badan oo ruufkii ka maqan yahay oo aan weli tamar loo helin in lagu saaro. Intaasaa isbedeshay halkaa oo la notice garayn karaa. Wixii intaa ka dambeeyey dhismihii wuu sii kacay, dhulkii bannaanaana wuu sii yaraa. Haddii aan u gudbo waxaynu muhiimadda aynu la jeedno shaxdan waxa weeye waynu ogsoonnahay marka dhismuhu sii kordhaba
in dadka ama roobku biyo dhaca uu ruufku keenaa wuu sii badanayay in had iyo jeerna Hargeisa way yar tahay inta qabata biyaha roobka ee ruufka ka soo dega oo u isticmaasha cabid ama adeegyada kale ee biyaha loo adeegsado. In had iyo jeer culays bay ku keentaa marka ruufku sii kordhaba in ilayladihii dabiiciga ahaa ee biyuhu mari jireen. Marka waxaa dhaca in biyaha batay ay meelo kale khasbaan oo ay keenaan dhibaatooyin ay gaarsiiyaan dhismayaashii iyo dhaqdhaqaaqeennii xagga ganacsi iyo socodba. In haddaan soo qaato example aan dhowr goor arkay oo neighbor-ka ka dhex dhaca, in neighbor waliba ama qof walba gurigiisa wuxuu isku dayaa inuu biyaha iska mooso inta tamartiisa. Waxaa laga yaabaa mooska uu sameeyey inay reer kale ku baydhaan, reerkii kalena uu iska soo mooso. Marka had iyo jeer waxaad arkaysaa muran Hargeisa si joogta uga dhacaya in sidii loo maamuli lahaa daadka aan haysan meelihii farsamo ahaan loogu talagalay inay si seyfa u maraan ee meelo badan jabsanaya, wadooyin jabinaya. In dadkii deganaa deegaankana mararka qaarkood iska horkeenaya. Aan u gudubno shaxdeenna afraad oo iyadana aan ay tahay shaxaan runtii aad u jecelahay oo ku saabsan Hargeisa iyo green area-da ay lahaan jirtay ee natural-ka ah. Amaba aynu inagu beeray iyo dhul beereedkii ay Hargeisa lahaan jirtay. In Hargeisa waxay ku caan ahaan jirtay magaalo green ah. In 1975-kii haddaan soo qaato in Hargeisa greenku 50% buu ahaa baaxadda ay ku fadhido, 1988-kii 40% buu ahaa. In waxaa halkaa yara hakiyay qaxi agay mar kale iyo jabcaddii markay soo gashay SNMT. In dhir badan oo aynaa noqon garanwaagu ka mid yahay baa soo kordhay. In magaaladii waa laga qaxay, dhul badan baa dumay, biyihii bay qabteen, green aynaan garanayn wuxuu yahay baa ku soo kordhay. Sidaasaa maaragtay hoos u dhacaasul 88-kii iyo 95-kii dhexdooda ku yimi. 95-kii wakaa in greenkii waa soo noqodkii uu soo noqday xoogaa. In 2021-kiina hoos buu sii dhacay oo dhismihii ayaa batay, deegaankii baa kordhay. In fact, shaxda waxaynu uga jeednaa in marantigii Hargeisa waxaan arkay dhir aan Hargeisa ka bixi jirin oo lagu beerayo in dariiqyada waaweyn ee Hargeisa. Anagu runtii waxaan aaminsanahay Hargeisa uma baahna dhir lasoo dejiyo oo gobollo kale laga keeno. In waxa ka horreysa in Hargeisa waxay landmarkgeed ahaan jiray greenery city, magaalo green ah, taasay ku caanahay. Waxaan ka jeclaan lahaa in dhirta Hargeisa maanta inta hadhay ee gabowday ee dhinac qalalay la dayax tiro, la hagaajiyo, la quseeyo marka ay soo baxdo oo caleen curdina iyo laamo curdini soo baxaan, geedkiina uu noqdo geed nololi ku soo noqotay. Waxaan arkay geedad fara badan oo Hargeisa oo dabiici ahaa oo masaabiiri ka wada taagan tahay. Waxaa ka mid a gobkii, waxaa ka mid a baxrasaafkii, waxaa ka mid a galoolkii, wudhicii, maraagii, dhir badan oo dabiici ahayd baa Hargeisa lahayd. Dhulkaasoo dhammi maanta, dhirtaasoo dhammi raalli ahaada maanta, qaarkoodna way qalaleen, qaarkood dhinac baa qalalay, qaarkood bacaa isku duubay. Waxaynu u baahan nahay inaynu marka koowaad ka shaqayno dhirtii dabiiciga ahayd ee Hargeisa lahaan jirtay, markaana aynu u gudubno bilcin kale oo aynu dhir kale in wadooyinka waaweyn ee Hargeisa aynu ku beerayno iyo guud ahaan deegaanka Hargeisaba.
dirtu waxaad ogtihiin inay waxyaabo badan ka qayb qaadato markaynu ka hadlayno town planning-ka magaalo aan dhir lahayn waa cunto aan cusbo lahayn dirtu magaalooyinka way qurxisaa waa raashinkiiba cusba sida cusbadu raashinka damcad ugu yeesho ayay dhirtu magaalooyinka damcad iyo qurux ugu yeesha wax halkaa ku qoran oo dhan waxaad garanaysaan waad ogtihiin saynis ahaan dhirtu faa'iidada ay leedahay maanta waad ogtihiin global warming climate change baa adduunka ka jira innagu aynu noqono magaaladii ugu horreysay ee afrikaan ah ee maaragta global warming-ka kaga qayb qaadatay inay dhirteeda wax ka qabato dhirtaasoo markaa carbon dioxide-kii ka qaada atmosfeerka oo oxygen fresha kusoo daysa aynu maanta noqono waddankii koowaad ama kii labaad lama socdo magaalo afrika oo weli dhirteeda tirisay maanta waxaan jeclaan lahaa inaynu dad badan wuxuu isweydiinayaa wax badan oo ka horreeyaa jira laakiin waa run maanta balaymacaan ku noqono oo isku dayno ardaydayna jaamacadda ama dugsiga sare dhigata ayaa assignment ama projects looga dhigi karaa bal aynu tirino dhirteenno aynu noqono caasimadii ugu horreysay afrikaana waddan afrikaana oo dhirteeda tirisay oo la yaqaano waxuunba la bilaabaa mare bal aynu wax bilowno taasaan ku talin lahaa waxaan kaloo aad maaragtay ugu guubaabinayaa baxda waxbarashada in dhirbeeridda iyo xiriirka dhallinyaradu ama caruurtu la leeyihiin dhirta ay ka bilaabmato iskuullada hoose iskuullada dhexe ilaa iskuullada sare oo aynu sabji ka dhigno in caruurtu goobahay wax ku baranayaan lagu dhiirigeliyo dhirtu siday u baxdo waa sinis waa lecture waa aqoon isla markaana ay xiriir kula yeeshaan dhaqaalaynta dhirta iyo waxbeeridda taasuna waa iga talo aan baxda waxbarashada usoo jeedinaya gaar ahaan haddaan kasii gudbo aan u gudbo shaxda shanaad shaxdan waa shax ku saabsan populationka Hargeisa afartii sano ee aan ka hadlayay waa estimate waa qiyaas adigu dee ilaa xad waxna way ka dhidmi karaan waxna way ku darsami karaan 1975-kii waxaa lagu qiyaasayay populationka Hargeisa inuu ahaa admisi 230,000 1988-kii wuxuu ahaa 400,000 1995-kii waa markii qaxu yimi waa markii asanamta soo gashay wuxuu wax soo gala wax ka baxa halkaasu aad bay u adag tahay in wax runo la yeelo aad bay uga yaraan kartaa 300,000 runtii waanay noqon kartaa maanta oo aynu ku jirno 2021-kii Hargeisa waa kaa ugu dheer waxay maraysaa 900,000 wax yar baa ka dhiman waa 890,000 ayaa ku nool magaalada Hargeisa haddaynu u gudubno qoraalkaa ka hooseeya had iyo jeer waynu la qabnaa magaalooyinka caasimadaha ee afrika waxaa aada u kordhaya dadka ka soo qaxaya dhulkii miyiga ahaa oo soo gelaya dhulka magaalooyinka siiba magaalooyinka waaweyn sida Hargeisa oo kale UN-ku hay-adda la yidhaahdo World Urbanization hay-adda la yidhaahdo United Nations Department for Economic and Social Affairs oo lagu soo gaabiyo DESA iyo World Urbanization Prospects waxay labadii sannaba mar soo saaraan inta demographiga urbanization-ka oo ay kuti oo worldka oo dhan quseeya taasaan la xiriiriyey qiyaasahan aan sannadaha sameeyey ee populationka Hargeisa waxaanan uga socday oo uga dan leeyah populationka Hargeisa wuu korayaa si xoogla buu korayaa taa awgeed sidaynu hore usoo sheegnay magaaladu waxay u baahan tahay
in qorshe in loo dejiyo in la jaan qaada in population ka koraya isla markaana daboola baahiyihii ay u qabeen adeegyada kala duwan hadday noqon lahayd biyo hadday noqon lahayd layd hadday noqon lahayd iskuullo hadday noqon lahayd guryo hadday noqon lahayd wadooyin iyo in kaloo badan marka saxdana waxay tilmaamaysaa in isla jaanqaadka loo baahan yahay in la sii saadaalin karo tobanka sano ee soo socda muxuu populationka Hargeisa noqon karaa in dugsiyo intee le-eg baynu u baahanaynaa in waxyaabahaasoo dhan in marka ay dhacdo uun lahanba bere maaha waa in saadaal iyo feejignaan ay jirtaa oo nidaam jiraa oo waxaasoo dhan qorshaysan yihiin haddii aan u gudbo shaxda lixaad oo la xidhiidha waxbarashada especially Hargeisa waa middle school ilaa heer jaamacadeed oo iyadana aan wareysi iyo qiyaaso isugu geeyey waxaan u kala qaaday waxbarasho publica iyo mid private-da ta private-kii saddexda sano hore ee aan soo qaatay 1975-kii 1988-kii iyo 1995-kii private muu jirin wuxuu kacay wixii 95-kii ka dambeeyey laba kun iyo koob iyo labaatan kun baynu aragnaa inuu markaa gaadhay ilaa 900 oo kun arday ku dhow inta kale ee publicgii 75-kii waxay ahayd 400 oo kun 1988-kii waxay ahayd 10 kun duruufihii iyo dagaaladii baa dhacay 95-kii 88-kii wixii ka dambeeyey 95-kii markii dib loo soo noqday korbuu hoos buu dhacay 2500 oo kun meelahaasuu noqday haddaynu si toosa u eegno 1995-kii saddex kun oo arday ayuu noqday waa taad aragtaan 2021-kiina halka uu marayo waxbarashada haddii aan xoogaa iyadana iska nidhahno ama nuxurta aan uga socday waxaay tahay Hargeisa maaragtay xagga waxbarashada way koraysaa xagga tirada iyo in dadku qiimeeyo labadaba way koraysaa laakiin xaggii qualityga iyo saamaynta ay bulshada ku yeelanayso weli dhinacyo badan ma cata had iyo jeer marka hab waxbarasho oo waxtar lihi ama successful ah uu jiro waa inay jiraan wax lagu cabiraa tusaale ahaan waa inaynu ognahay ardayda inta guulaysanaysa ee iskuulladii ama jaamacadihii markay dhammeeyaan xagga noloshooda dambe aadayso toodii shaqo iyo noloshoodii caadiga ahaydba had iyo jeer hab waxbarasho oo taabo gala wuxuu iswaafajiyaa brogramada waxbarasho iyo tayadooda iyo ujeeddada ardayda waxbaratay la rabo inay gaadhaan markay waxbarashada dhammeeyaan had iyo jeer waxbarashadu sidaynu ognahay in ujeeddooyin fara badan bay kamid ayay leedahay waa mid waxbarasho sida waxaa kaloo kamid a mid xagga bulshada ah waxaa kamid a mid vocationala oo mihnadaha uu qofku jecel yahaya waxaa kamid a mid culturala oo xagga qiimaha ah mid morala mid spirituala mid intellectuala qofba sibuu arkaa waxbarashada meelo badan ayay qofka ka dhammaystirtaa muhiimadda caynkaasabay leedahay had iyo jeerna waa halkii aan lahaa mar hore caruurtu way xaq bay u leeyihiin inay ciyaaraan culturekaasay soo hoosgelaysaa meelo badan ayay waxbarashadu kaabtaa
هذه الشيء نمرك برشة وحبرشة للصمين أيوه وإن دمان ملها صوداً إن مارك تلقو تشانغويا وحبرشة ده إنت أودي نتاح هذه أنه شحدة كتغنو أنه قدمنو تشحدة تتباد ويدونا عن هذا في سيو وكسابسن هرقيسا يو لان ماركت كده أما ganacsiga dhulka in iibkiisa iyo dadku siday u maal gashadaan in wa aad buuxisa badan yahay tusaale ahaan 1975 ki in Hargeisa iibka ama maalgashiga dhulku wuxuu ahaa 200% 1998 walla wadoog yahay in waxan qabaanagu aan daraasada in kaga hadlay aan ka soo qaatay shaxahan in dhulku uu noqday Somaliland population ka kunnool siiba caasimadda Hargeisa in bangi wa meesha kaliya for example in dadku wax gashan karaan waliba wax gashigaana ay u badan yihiin diasporaha dadka reer Somaliland ee dibadda ku nool oo maanta xitaa qof dumar oo dibadda ku nool maanta markay isu keento xoogaa lacag ama guri bay gelinaysaa ama dhul bay gelinaysaa waa Hargeisa taas waxay keentay in dhulkii kor u kaco kii dhulka lahaana wax kale oo ka ganacsado ma haysto waxa uu iibinayaa ee wax ka deeya waa dhulki marka taasa keentay in dhulku noqdo maalgashiga ugu muhiimsan ee maanta ka jira Somaliland dadka dibadaha ku maqanina ay runtii door weyn ka ciyaaraya sidoo kale in dadka miyiga ka imanaya ama meelihii baadiyaha ahaa ee tuulooyinka ahaa ee magaalada weyn imanaya iyada lafteeda saameyn bay ku leedahay dhulka qaaligaroobaya waayo meelo badan baa la degayaa in waxaynu ka soo hadalnay Hargeisa inay fidayso runtii in Hargeisa waxay u baahan tahay inay hesho dhul maamulan dhulku wuxuu kala baxaa degaan ahaan marka magaalo ay jirto dhul degaan oo residential ah dhul ganacsi oo commercial ah dhul warshado oo industrial ah iyo dhul recreation ah oo dhulkii banaanaa jardinooyin hadday noqon lahaayeen garoomo hadday noqon lahaayeen in dhul caruurta ku ciyaaraan hadday noqon lahaayeen intaasaa dhulku u kala baxaa marka anigu waxaan qabaa maxamuud ahaan oo aan daraasad ku sameeyey oo aan ku arkay Hargeisa Hargeisa waxay u baahan tahay in nidaam xoog leh oo dhulka maamulkiisa ku saabsan oo ku saabsan sida dhul loo helo ee dadka dhulka loo siiyo inuu noqdo sharciyo adag oo ay ku dhan tahay wixii magaalada u baahnayd oo dhan oo deegaanada kala qaybsani ka mid yihiin sida dhul la dego dhul ganacsi dhul warshada ah dhul loo daayo bilicda iyo quruxda iyo magaalanimada waxyaabaha isdhexyaaca ee maanta Hargeisa ka jira ee inaan kiiraayo kubadda haystay iyo gaadhigu ay wadadii isku haystaan waxa ugu wacan in dhulka sharciyo aad u dabacsan oo la dhaafayo oo meelo badan laga dusayo oo aan sharcigii sida uu yahay loo fulinaynin sababo badan awgeed in sharciyo hore aan u jirin wax nagu cusub miya waxay Hargeisa maanta u baahan tahay
wax dhulka sharciyo dhulka si saxa u maamula kala qorsheeya kala haga mustaqbalka iyo magaalanimada lagu saleeyo sharciyada dhulka lagu kala hagayo iyo dhulka lahaanshihiisaba waxaad aad uga maroora dilaacaysaa oo aan arkay dhul badan oo Hargeysa lahayd oo wetlandska la yidhaaho ama beereley ahayd ama ku fiicnayd beeraha oo labada qar ee dooxa Hargeysa aha oo maantaan arkay guryo laga wada dhisay la iibiyey dhulkaasu dhul qofkii iibiyey oo keliyuu lahaa maaha waa dhul dadka reer Hargeysa ka dhexeeyey waa dhul green ahaa waa dhul cunto kasoo baxaysay waa dhul nolosheenu ku xidhnayd waxyaabahaasoo dhammi maanta way sii dabar go'ayaan sidaa awgeed waa in sharciyo la helaa waxyaabaha ilaaliya haddii aan dib ugu yaro noqdo arinta biyaha roobka iyo dooxaan iminka soo hadal qaaday dooxa Hargeysa waa dry river faa'iido weyn buu magaalada Hargeysa u leeyahay iyo dadkeedaba dooxa Hargeysa wuxuu u baahan yahay in la helo good professional ah oo loo xilsaaro waa inaynu maamulaa biyaha dooxa maraya waa in dooxa barnaamij lagu dayactirayo oo qararkiisa lagu dhisayo oo biyaha xawliga ay ku socdaan lagu yareynayo ka shaqeeya waa in nidaam caynkaas loo yeelaa nasiib wanaag dooxa Hargeysa halku ka soo bilowdo iyo Hargeysa marku dhaafo ee uu ka baxo jooga u dhexeeya ama gradientka u dhexeeya halku ka soo bilowda iyo halku Hargeysa marku dhaafo tago aad buu yaryahay waa wax ka yar runtii 500 mitir gradientka u dhexeeya halku ka soo bilowdo iyo halku Hargeysa marku dhaafo taa micnaheedu waxa weeye biyaha dooxu intensity-ga uu roobku xoogga uu ku do-o ayaa xoog u yeela laakiin sloopka dooxu maaha mid faasa marka waxyaabo badan baa laga qaban karaa dooxa Hargeysa waxaan saadaalin karaa 10 sano gudahood haddii dooxaasi dhab ah looga shaqeeyo Hargeysa in laga kalluumaysan karo oo kalluun lagu beeri karo oo biyaha la hakin karo oo bilicda iyo greenka magaalada wax badan tari doono magaalada Hargeysa waa haddii qorshe dhab ah oo dad professional ah oo u hagar baxaya arrinta ay garwadeen ka noqdaan guddi iyo isla xisaabtan loo sameeyo insha allahu taasuna waa iman waa in lagu talagalaa haddii aan ka sii gudbo shaxdayda toddobaad oo aynu galo shaxda 8-aad waa shax iyaduna aan aad u xiiseeyo waa shax la xidhiidha aqoontaydii water supply-ga waa shax aan ku soo qaadanayo biyaha Hargeysa iyo leakage-ka ku dhaca leakage waxa weeye biyaha tuumbooyinka biyaha inoo keena ilaa geed deeble ilaa gurigaaga ay ka imanayaan maxaa ku luma dhulka hoostiisa biyo in la rabay inaanay lumin shaxdanu sidii aan hore u sheegay waxay ku salaysan tahay 4 sannadood 95-kii, 88-kii, 75-kii baan u jeedaa, 88-kii, 95-kii, iyo 2021-kii. 1975-kii waxay ahayd markii biyaha Hargeysa ay dhammaadeen, gaashiinuhu dhammeeyey, leakage-ku 80% baa heli jiray dadka biyo, ha noqdeen qasabada agtooda ah oo ay ka soo qaataan biyaha ama in tuubaduba gurigooda ku jirto in biyaha markaa lumi jiray 1975-kii aad bay u yaraayeen waayo sistamka dhan ee biyuhu marayaan wuu cusbaa marka wuxuu ahaa 50% 1988-kii muddaa ka soo wareegtay magaaladii way kortay
in biyaha dadku heli jiray wuxuu noqday 145%, biyihii lumi jirayna way sii kordheen oo 115% bay noqdeen. 1995-kii taas aad bay u baahantahay in loogu noqdo. Waxaan ka soo qaaday qasabadaha jiray, haddii geed deeb la shaqayn lahaa biyuhu keeni lahaa 130% baad dadka heli jiray biyo waqtigaa qiyaas ahaan haddii ay shaqayn lahaayeen. Biyihii lumayay ama leakagekiina 125% buu noqday. Ugu dambeyntii 2021-kii biyihii dadku helayay oo maanta aynu joogno waa 120%, leakagekiina 135% buu noqday. Had iyo jeer biyogelinta waxaa lagu eegaa leakageka. Marka da'da biyaha la geliyay magaalada uu sii kordhaba, leakageku wuu sii bataa. Lacag badanna waxay ku baxdaa ka hortagga biyaha lumaya ee leakageka loo yaqaan. Marka dayactir badani ma jiro. Waxaa kaloo iyadana leakageka keena in tuumbooyinka biyaha keenayay ilaa geed deeblay nooga keenayay ee haddana magaalada u kala qaybinayay ee haddana tuumbooyinka yaryar guryaha u sii qaadayay waxay ka samaysan yihiin. Had iyo jeer hadday bir ka samaysan yihiin ama iron, 50 sano ma dhaafto, way daxalaysataa, biyihii lumayayna way bataa. Markaa materiyalku wuu kala wanaagsan yahay, mid walibana age buu leeyahay. Sidaa awgeed, maadaama 75% biyaha Hargeisa shiinuhu geliyay, leakageku mar walba wuu sii badanay. Haddii wuxuu ku ekaa biyogelinta magaalada Hargeisa, designkeedu wuxuu ku ekaa 1995, waayo 10 sano loogu talagalay. 10 sano markay jirtay waxay ahayd in dadweyne populationka la saadaaliyo oo ama 10 kale adiga jeer 10 baa ugu yar marka biyaha la cabayo la design garaynayo. Adiga jeer waa 20 iyo wixii ka badan. Waxay ahayd 1995-kii in la kordhiyo biyaha Hargeisa oo iyadoo dadka la saadaaliyay inta loo baahan yahay lagu daro. Maanta waxay noognahay populationku wuu sii kordhayaa. Biyaha tuubada ugu yimaada Hargeisa isku halayntoodii iyo tayadoodii way sii yaraanaysaa. Leakagekii ama biyihii lumayay wuu sii kordhayaa. Marka wax ka qabasho badan iyo hawl badan bay u baahan yihiin. Leakageka haddii aan isku dayo inaan macneeyo biyaha luma, waxa la yidhaahaa waxa weeye differenceka ama farqiga u dhexeeya, for example, bil biyo geed deebla ka soo baxay oo Hargeisa qaadatay iyo bisha lacagtii ka soo xirootay. Waayo bisha biyaha Hargeisa helay hadday yihiin 30,000 oo mitir kuubo, waa in la helaa bisha kadib lacag u dhiganta 30,000 oo mitir kuubo. Marka hadday islahaan weydo inta u dhaxaysa waa inta ku lumtay leakage. Marka leakageka la sii kala saaraa, midna waxaa la yidhaahdaa real leakage, midna illegal leakage. Real leakageku waa ka tuubooyinka biyuhu ay lumiyaan. Illegal leakagekuna waxa weeye biyaha la qaato ee sharci darrada qofu qaato isagoo aan lacag ka bixinaynin. Haddii aynu u gudubno shaxdeenna 9-aad, waa shaxan aad iyadana u jecelahay, waa shax ku saabsan qashin ururinta iyo qashin soo saarka magaalada Hargeisa. 1975-kii farta buluugii waxa weeye qashinka aynu qaadno ee aynu meel haboon geyno. Kalarka oranjka waa qashinka aynu soo saarno maalin kasta ama bil kasta ama sanad kasta. Marka 1975-kii qashin ururinteenu 150% bay ahayd.
qashin soo saarkeenuna waxaa 420. In 1988-kii, qashin ururintu way sii dhacaysay oo hoos bay aadaysay. Waxay noqotay 1988-kii 54%. Qashin soo saarkeenuna uu sii kordhay oo waxay noqotay 520. 1995-kii qashin ururinteenu waxay noqotay 415. Qashin soo saarkeenuna wuxuu noqday 420. Waqtigan aynu hadda joogno waa 2021-kii qashin ururinteenu waa 415. Qashin soo saarkeenuna waa 470. Waa kaa ugu dheer orange-ka. Haddii aynu wax yar nuxurka aynu shaxdano ayna siinayso aynu u galno, waxaan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo waayadii hore had iyo jeer waxaynu isticmaali jirnay oo qashin noqon jiray wax aynu inagu samaysanay oo ama kole ah ama salad ah ama xaashi oo had iyo jeer marka la tuuro dabeecaddu si dhaqsaa u baabiin jirtay. Xagga sidaynu wax u cunno, waayadii hore habka dhaqanka ama ku salaysan islaamigu iyadana deegaanka wuu caawin jiray. Oo tusaale ahaan, halkaynu wax ku cunno ayaynu qashinka kaga tegi jirnay. Halka beryahan dambe cunadii lala soconayo ama caag ha noqoto ama dhala ha noqoto ama daasad ha noqoto. Intaa waxaa dheer, wixii 1995-kii ka dambeeyey waxaa waddanka ku soo kordhay isticmaalka plastiga, birta, daasadda oo aad loogu isticmaalo dhulka magaalooyinka iyo dhulkii xitaa miyiga ahaana gaadhay. Waxa la yidhaahdaa waa guud ahaan qofku maalintii wuxuu soo saaraa 3 kilo oo qashina oo halkii qof. Tusaale ahaan waxaa jirta marka dadka water ama sanitation engineers-ki ay magaalooyinka qashinkooda iyo qaadidooda dhisaangaraynayaan, magaalooyinkana waad ogtiino waxay leeyihiin xaafado ladan, xaafado dakhligoodu liito, siyaabo kala duwan baa loo degaa. Dadka engineers-ki, for example, marka 2 qoys oo isku xiga rabaan inay kamkooda ogaadaan, 1 week bay qashinkooda ururiyaan, week kadib 2 qashin baa la miisaanaa. Ka qashinkiisu cuslaado ayaa ka dakhli yar ka qashinkiisu fudud yahay. Dad badan baa sida oversidka oo haysta oo waxay u haystaan qofka qashinka badan soo saara inuu ka dakhli badan yahay ama ka ladan yahay qofka qashinka yar soo saara. Maaha sidaa. Sidoo kale dhaqan kale oo wadamo badani ka sameeyeen baa jira oo ah qofka buuran inuu ka ladan yahay qofka caatada lah. Taasuna waa dhaqamo gaara laakiin adduunka guud ahaan ma jirto, ma waxaan jirin. Sida aan hore u sheegay, marka la disaingareynayo wiigii imisa goorba xaafadda qashinka laga soo qaadayo, imisa skip ama haantan lagu ururiyo qashinka, imisa noocaasabay xaafaddaasu u baahan tahay, imisa gaari baa wiigii tegaya, waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu jaangooyaa dakhliga aan ka hadlayay oo kuu sheegaya qashin intee le'eg bay xaafaddaasu soo saari kartaa. Oo again, aan odhan karo xaafadiba xaafadda ay ka qashin yar tahay way ka dakhli badantahay. Waa sida khubarada biyaha iyo sanitation-ku ay had iyo jeer ku disaingareeyaan shaqooyinka qashin ururinta iyo qashin tuuridda.
in ta inta san kaga gudbaya waxaan noo gudbin waxaan ku soo gabagabeynaya halka in wa laba kun iyo koob iyo labaatan ki population ka Hargeisa inta leka waxaan ku dhuftay waxaan ka soo qaaday halka 3 kilogram per day ah ee qofku qashinka soo uu soo saara inaga waxaan ka dhigay 2.3 kilogram per day waxay noqotay 2 million oo kilogram per day in dadka Hargeisa ku nool soo saara oo u dhiganta 2,000 waa maalintii waa qashin aad u badan laakiin aad bay nooga hooseynaa dhaqan ahaan in marka ka adduunka aynu soo qaadano oo aan weliba ka yareeyay haddii aynu ogolo shaxda ugu dambeysa oo shaxda tobnaada oo ku saabsan crime-ka dhalinyarada iyo mihdeenaha iyo meelaha loogu talagalay inay bulshadu ku nafisto ama ay isku maaweeliso oo ah ama social events-ku ay ka dhacaan ama community-gu isugu yimaado waynu soo qaadi doonaa markaynu shaxda hoosteeda u gudubno in 1975-kii meelahaasu way badnaayeen crime-kuna wuu yaraa for example crime-ka dhalinyaradu 20% buu ahaa meelaha ay ku nafisaanna 80% buu ahaa waa dhulkii banaanaa ee iskuulladu lahaayeen oo magaalada bartankeeda Hargeisa waxaa jiray meelo fara badan oo la wada garanayo oo banaanaa oo ay ka dhici jireen publicgu isugu iman jiray lagu ciyaari jiray xaflada lagu qaban jiray meelo badan oo Hargeisa ka mida baa jiray meelahaasoo dhami waxay hoos u dhigi jireen crime-ka waxay jeedin jireen oo waxay ahayd meelo dhalinyaradu energigooda ay ku sii daayaan oo ay ku nafisaan sida aad aragtaan sanadba sanadka ka dambeeya meelahaas way sii yaraanayeen dadka ka dhexeeyey ee communitygu lahaayeen crime-kuna wuu sii kordhayay waqtigaa 1995-kii waa markii lasoo noqday dadku soo noqonayay hoos buu dhacay haddana wakaa waqtigan aynu hadda ku jirno oo 2021-kiya kor buu kacay hadiyo jeerna meelihii la wada lahaa ee bulshadu ku nafisaysay ee ama bannaanaa ama sida kale laysugu imanayay ee lagu maragtay lagu kala war qaadanayay xitaa hadday noqoto way sii yaraanayeen dhismayaashii waa ku sii badanayay dhalinyaradu meelo badan oo ay helaan oo ay ku nafisaan may jiraynin waxyaabahaasoo dhamma waxay keeneen markaa oo dhalinyaradii ama crime-kii uu sii kordho waxaa kaloo ay noognahay inaanay jirin service badan ama adeegyo badan oo loogu talagalay gaar ahaan dhalinyarada oo si publiga u jira meelihii communities-ku isugu iman jireen ee public spaces-ka ahaana ma jiraan waynu ognahay dhalinyarada bilaashaqada ah inuu sii kordhayo reydkooda bilaashaqadihii chance-yadii shaqaduna ay yihiin wax xadidan mararka qaarkoodna aynu odhan karno dad badan in ay sheegayaan in dhalinyarada iyo sida loo qaato mararka qaarkood dad badani ay saluugayaan oo aanu fayr ahayn taasna insha allahu waa laga gudbi doonaa waxa loo baahan yahay oo maanta Soomaaliland u baahan tahay inay hesho dad tayeysan dad tababaran oo farsamo leh oo dhalinyaro ah oo mustaqbalka noqda xoogii berrito waana in loo helaa programo dhalinyarada tayeeya farsamadoodana kor u qaada Hargeisa iyo waddanka guud ahaantiiba waxaan ku soo gabagabeynayaa
in hoggaagii aan ka soo qaatay daraasaadkan sameeyay in waruntii waqti yar baan ku soo koobay in shaxaha aan soo bandhigayna waxyaabo badan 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 bay wataan oo aanan waqti yar ku soo koobi karin shaxaha kumaan soo qaadin sida Somaliland economy-geedii ama transportation-keedii ama wadooyinka weeye iyo gaadiidkii ama energy-gii halka uu marayo waxyaabaha ku soo kordhay waa waxyaabo u baahan in aad loo faahfaahiyo in data dhab ahna la helo taa kumaan soo darin laakiin wax waan ka qoray sidoo kale waxaan aaminsanahay idinkuna aad igu raacsan tihiin in waxaan ka soo hadlay oo dhan hay-ad keliya oo Somaliland ka jirta ma qaban karto waa wax dhammaan hay-adaha Somaliland oo dhami mid waliba qayb ku leedahay ilaa publicga Somaliland ba ayaa rool ka ciyaari kara oo qof waliba qaybtiisa ku leeyahay markay noqoto financing-ka iyo planning dhab ah hadiyo jeerna waxqabadka aynu ka soo hadalay iyo baahiyaha aan ka soo hadalay wuxuu u baahan yahay in si waqtiyeysan wax looga qabto layska kaashaday uu noqdo mid waadaxa oo lagu xisaabtamo waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa waxa dib u riday waxa kordhiyay kharashkiisa waa in aynu dhammaanteen iyadoo civil society ku jiro aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanaa taasina waxay keenaysaa in magaalo kortay iyo urbanisation dhab ah oo Hargeisa ay noqoto uu noqdo iskaashiga iyo wadatashigaasu kii u sii bannayn lahaa jidkii dhabta ahaa ee aynu ku gaari lahayn magaalo weynaatay adeegyadii bulshada oo dhan leh intii awooddeenna iyo dhammaan waddanka oo dhan intaasaan ku soo koobayaa waxaan iloobay inaan xagga hore ka sheego in clipkayga waxaan ugu talagalay dadka professionalka in waxoogaa technicala baa ku jira laakiin waxaan isku dayay inaan jilciyo si cid waliba ila fahamto in sidaas ula socda in dhammaan dadka reer Somaliland ee technocratska ama professionalska kuwa badan baa samaynaya ogol reeri waddankii jooga oo howlahan gacanta kula jira in inteena maqan ee haddii alla yidhaahdo rabta inay ku noqoto amaba raba inay contribution sameeyaan way ka maqan tahay kaalinteenii horumarka waddanka socda si dhabaha looga qayb qaato anigu maxamuud ahaan waqtiga dhow haddii alla yidhaahdo waxay qorshaysan inaan early retirement qaato aan haddii alla yidhaahdo ku noqdo waddankii tabarucaas badan sameeyo siiba magaalada aan ku dhashay iyo magaalada kale aan wax ku soo bartay Las Anod labada magaalaba si dhab ah wax ugu celiyo cashuurtii wax laygu soo baray hadday noqoto dhinaca waxbarashada hadday noqoto dhinaca engineeringka oo biyaha iyo sanitationka ku jiraan way iga go'antay haddii alla yidhaaho ilaahayna wuu ii fududayn doonaa insha allahu idinkana dhammaan dadka professionalska ee reer Somaliland sidaasoo kale ayaan ka codsanayaa inay yeelaan in waxaan ku soo gabagabeynayaa halkan in haddii rabta inay cid si gaara ila soo xiriirto waa emailkaygi halka hoose ayuu ku qorayay dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum خير بنادين رجعيني يعني